madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Salaadda kadibna wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa shacabka halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaanu yidhi: Mubaarak taqabbal Allah minna wa minkum saalix al-acmaal, ilaahay ha inaga aqbalo daacaadka iyo cibaadaadka, ilaahay dirigeena iyo dirigi waalidkeena Allah ha dhaafo. Waxa aynu maanta tukanay ciidii ciid al-udxiya sanadka 1443 hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo maarta udxiyadii aynu qallo oo ah sunnadii nabigeena iyo nebi Ibraahim calayhi salaam oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaanan insha allahu tacaala muminiintu ha iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolley beryahan dambe carabka bini aadamka iyo gacantuba labaduba way dambaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dambaabayey. Dembiga ilaahay aynu uga toobad kari dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujinno, qalbigayeena wax isugu qabanin. ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka ilaahay waa la horgeeyaa. dadka muuminiintana dembigooda uu dhaafaa, keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. dad muslimiina ilaahay naga dhigay, dad muuminiina ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isugu qabanin, aynu isa saamaxna dhammaanteen, aynu iscafino. saasaana ilaahay inagu cafiyayaa. saamaxnaakum baynu leenahay, waxaynu leenahay kulla caam waantum bikhayr, ciid mubaarak baynu leenahay. ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo allah inagu gaadhsiiyo, cirkana madar khayr qaba allah inaga siiyo, ilaahay subxaana wa tacaala abaarta allah inaga jabiyo. ilaahay saasaynu ka baryaynaa ku kaca insha allahu tacaala cibaadadaasna. ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqay in sanadada dambe xajka wixii ku soo hagaaga Soomaaliland aanay Soomaaliya u soo marinin. geesta kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan iyo dhaqaale xumida. Umadda Islaamka ah baynu ku hambalyeynaynaa ciid al-Adxa, gaar ahaan umadda reer Soomaaliland baynu ku hambalyeynaynaa. Jimcada sheekhu allah inu aqbalo iyo culimada ka mid ducaydiisa iyo duhaadigaada baynu allah inu aqbalo. sanadkan sidaynu ognahay dadkii reer Soomaaliland fursad uma helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xarunka dowladda Islaamka ee arrintaa maamusha, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Soomaaliland taamaanta raacday inaanay guurgelin ee sidoo Islaamka loogu meeliyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalam oo beryar yar dheeraada. qoloma waxaa siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii maryan ee qofba sanadkii walba tiraa loo moodeeyaa. Soomaaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, wadada ay ka hesho caalamka islaamka xashka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa ugu soo jeedaynaa waajibka islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhexeeya xal iyo Hargeysa qaar ku qabtay ee dadka islaamka ah guryahooda iyo dowladdooda iyo culimadooda ugu soo dhintay xashkooda oo inta ka dhaceen waa arti islaama oo u socday dowladda islaamka cid kana aragta oo xumo uga karaa. qodobka labaad, sida lagu hayno sanadka dhibaatooyin baa jira xagga dhaqaalaha ah. mid waa abaaraha ka jira xaggeygeeda dunida hore dhan ee Soomaalidu inta saameeyey, taa waxaan kula baxaynaa allabari iyo iskaashi. waa imtixaan abaarta ugu imtixaan iyo bini aadamka, gaar ahaan inta waxaysa ee maal haysa ee xoog haya ee aqoon haya. waxaa loogu baran yahay maanta wixii abaarta kaga bixin lahaa inuu maalkiisa kaga qayb galo oo xooggiisa kaga qayb galo oo aqoontiisa kaga qayb galo oo duhaadiisa kaga qayb galo. abaarta labaad jirta waxa weeye adduunkii waxa ka dhacay badxiran,
ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي آر جيسا